tobankii sane u dambeeyay waxyaabaha bulshada dhexdoodii caanka ka dhaxa balse aanan la fahamsaneyn waxa ay yihiin waa waxyaabaha UFO loo yaqaano. UFO dadka qaarkood waa wax ay ku qosqoslaan, sidoo kalena ay inkiraan, balse hay-adaha rasmiga ee dowladaha waxa ay dukumentiyo cad ay ku soo bandhigeen in UFO xaqiiqo ay tahay, sidoo kalena ay arkeen. Wadamo kala duwan ayaa si rasmi ah waxa ay u xaqiijiyeen jiritaanka UFO. Waxaase macquula in badan aad maqashay UFO balse aadan waxba ka fahamsanayn. Sida rasmiga dadka waxba aanan ka fahamsanayn, kaligaagii ma aha, adduunka oo dhan ayaan waxba ka fahamsanayn UFO waxa ay yihiin. Xitaa dadku waa ay ku kala aragti duwan yihiin, qaar badan ama malaayiin qof ayaa waxa ay rumaysan yihiin UFO waxyaabaha loo yaqaano inay yihiin waxyaabo wax kama jiraan oo kutunkuteen oo bulshada lagu cabsigeliyo. Qaar kalese waxay u arkaan waxyaabo xaqiiqa, halka kuwo kalena jinni ama malaa'ig ama waxyaabo kaleba noocyo kala duwan. Hadba wax walba ay ku qeexi karaan way isku dayaan inay ku qeexaan. Dabcan UFO waxaa la dhahana sababta ugu weyn ee aanan loo fahamsanayn waa inaanan la aqoonin waxani waxa ay yihiin. Tusaale, qofka marka uu bannaanka uu wax ku arko, ugu yaraan sheega waxa uu kala fahmi karaa haddii dhagax uu yahay, ama waxa uu fahmi karaa haddii alwaax uu yahay, ama haddii shee walba sheega uu yahay qofka waxaa u fudud inuu fahmo. Laakiin UFO waxa ay tahay ama qof u soo dhowaan karo ama qof arki karaba ma jirto. Qofkii arkase shay aanan la aqoonin oo ajnabi ku ah ayaa loo arkay. Waagii hore waxaa jiri jiray dad fara ku tirsa oo sheega in UFO ay la kulmeen, ama sidoo kale dad sheega in wadada ay ku arkeen ama in cirka ay ku arkeen waxyaabo duula, balse aanan la qeexi karin. Si kastoo dad fara ku tirsa ay u ahaayeen, dadka cid rumaysan jirta ma aysan jirin. Laakiin marka kaamirooyinkii istikbaaraad iyo raadaaradu ay xoogaysteen 24 saacadood dunida hareeraheedii atmosfeerka meel walba kaamirooyinkuna ay qabanayaan, waxa ay wasaaradda difaaca Maraykanka Pentagon ay soo bandhigtay dukumentiyo ay ku sheegayso iyo muuqaalo in ay ciidamada difaaca Maraykanku ay arkeen waxyaabahani duula ee ajnabiga dhulka ku ah ee UFO loo yaqaano. Sabiro kala duwan ayaana UFO laga qaaday, xitaa muuqaalada qaarkood ee UFO laga qaaday qofka marka uu fiiriyo si dhaba waxaa ka dhaadhacday in ay yihiin waxyaabo aanan la aqoonin oo hawada socda. Waxa ayna ugu socdaan hawada iyaga oo koox kooxa 3-3 ama 4-4 isugu xiran. Marka waxyaabahani UFO aragtidiisii bani aadamku ay ku badbadatay, sidoo kalena raadaaradu ay soo gudagalayaan, waxa ay dowladuhu bilaabeen in xafiisyo gaar ah oo arrimahani ka shaqeeya in ay sameeyaan. Maraykanka iyo dowlado kale waxa ay bilaabeen in xafiisyo gaar ah oo waxyaabahani UFO lagu baaro inay sameeyaan. Aqoonyahanadu marka ay u fadhiisteen ayna isku dayeen in ay baaraan waxyaabahan UFO loo yaqaano. Waxaa lagu fikiray atmosfeerka dunida, waxyaabo kor loo tuuray, ama xitaa waxaa dhici karto cadaadis ama isku imaatanka gaasaska hawada sare un wax ka samaysmay oo sidaa hawadu ugu socda inay yihiin. Laakiin marka si dhammaystiran loo fiiriyo, waxaa caddaatay in waxani wax isku imaaday ama wax gaas ah ama wax hawada sare ka imaaday inaysan ahayn ay yihiin maatan wax la taaban kara oo dhulka ajnabi ku ah, muxtamalanna dhulka bannaankii wax ka imaaday in ay yihiin. Maadaama waxyaabahani aanan la fahamsanaynna, waxa ay sabab u noqotay in qof walba uu wax ka sheego. Dadka qaarkood Area 51 waxay ku sheegaan inay tahay goob u qaas ah oo UFO ay ku nool yihiin. Dadka qaarkood Maraykanka ama Israa'iil waxaa lagu sheegaa in heshiis ay la galeen UFO. Si kastoo waxyaabahani hadalhaynta bulshada ay u tahay, haddana wax rasmi ah oo waxyaabahani laga yaqaan ma ay jirto. 22 sano gudaheedii Maraykanku waxa uu diiwaangeliyey 22,618 dhacdo oo dhacdo UFO ah. Hadafka ama baaritaanka UFO waa 3 qaybood: in bilowgii la fiiriyo waxyaabahani UFO waxa ay yihiin, halka ay ka imaadeen, iyo waxa ay ka samaysan yihiin, ma noola baa ama waa wax aan nooleyn, nooca ay yihiin, jinsigoodii, in la ogaado. 2, sidoo kale in la baaro tiknoolajiyada ay haystaan, nooca ay tahay, haddii tiknoolajiya ka fiican bani aadamku ay haystaan, awooddoodii ciidan inta ay la'eg tahay, iyo waxyaabaha la midka ah. 3, waa in la baaraa UFO haddii bani aadamka noloshiisii halis ay ku tahay. Stephen Hawking waxa uu sheegay bani aadamku maalintii uu daafuro dunida noola ka baxsan waa maalinta ugu dambeysa ee nolosha uu ka soo ciribtirmi doono. Dabcan hadalkani maxaqiiq ba? Muxuu Stephen
Stephen Hawking uu dhahay cid fahamsan ilaa hadda ma jirto bani aadamku haddii uu isbiro xaqiiqna ay tahay waxyaabahan UFO loo yaqaano talow suurtagal ma tahay in UFO bani aadamku si ay dhulka uga xoraystaan darteeda in ay weeraro kala duwan kusoo sameeyaan dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin waxyaabahan UFO loo yaqaan oo dhan in tiknolojiya casriya oo dunida oo dhan laga qaranayo la rabo in dadka maskaxdoodii lagu maamulo waxa ayna dadkani leeyihiin marka dunida oo dhan wada tiknoloji ay noqoto casriga raboodkana loo gudbo waxyaabaha ugu waaweyn ee bani aadamka uu la kulmi doono ama weerarada sida agagixisada oo kale kusoo qaadi doono waxa ay u badan doonaan UFO wax kama jiraana inta maraykanka ama dowladaha tiknolojiyadani gacanta ku haysa dad ama waddan in ay soo weeraraan ayaa waxa ay ka dhigi doonaan sida in UFO ay soo weerartay balse dadka dhexdoodii maadaama UFO si dhammaystiran aanan loo aqoonin si tartiib tartiiba marxalad waxaa lagu jiraa dadka oo dhan la bari lahaa si kastoo dowladaha ama xarumaha hay-adaha dowladuhu ay u soo bandhigeen xaqiiqada iyo jiritaanka iyo inay arkeen UFO haddana meediyaha waxaa laga dhigay UFO wax kama jiraana oo lagu qosqoslo iyada oo weliba muuqaalo iyo sabira laga hayo dadka kuwa ugu cajiibka badan ee UFO ku sheegay jinni waa dad iyaga rumaysan in jinnigu marbanka qaarkood in la arki kara iftiinkiisa sidaasina tiknolojiyada jinni hawada socday inay arkeen dabcan UFO ma jinni gaaladu ay arkeen miya waa waxyaabaha layaabka leh ee dadka qaarkood UFO ay ka rumaysan yihiin si kastoo ay noqotaba dunidu waxaa ka jira hadalahayn xoog badan oo la xiriirto waxyaabahani UFO loo yaqaano bani aadamkuse jaahil ayuu ka yahay oo ma uu yaqaano waxani waxa ay yihiin haddii saameyn ay leeyihiin ama haddii noloshu halis ay ku yihiin wax fikrada haba u yaraatee miligaram kama uu haysto balse waxaa xaqiiqa filimaanta laga sameeyey waxyaabahani UFO iyo buugaagta laga qoray hadba waxaa lagu muujiyey inay yihiin nooleyaal dhib badan oo halis ah oo bani aadamka cadow ku ah meel walba ay ku arkaanna bani aadamku inay burburiyaan dad aad u jecel inay yihiin si kastoo ay noqotaba waxyaabahani UFO ma geem dadka lagu ciyaaraya miya ama xaqiiqdii waa wax dhab ah oo jiro bani aadamkuse uusan fahamsanayn miya waqtiga ama mustaqbalka ayaa inoo sheegi doona adiguse maxaad ka rumaysan tahay waxyaabahani aanan la qeexi karin ee loo soo gaabay UFO